الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد مدحان شعوبة إسلام كا يمان تلقو بي صلاة عيد الفطر دا درون كارجيس استاد يوم اياد دوينة دو ترى بدن وكو دغن عاصمة دا هرجيس اي كنتو كدين صلاة عيد الفطر دا مسؤولين كترسان حكومة دا علماء الدين ايا شعب وينة دو ترى بدن ايا هل كاسي كنتو كدين درون كا هرجيس استاد يوم صلاة عيد الفطر دا وغورينا وحل كاسي كا هالي علماء دا وقوة وين سومالي لان وقوه الرأي شيخ محمد شيخ عمر درير iyo culimada kale waxaan ay ka warameen salaadana ciidda iyo ahmiyadda ay u leedahay shucuubta islaamka waxay nala gudban hambalyeeyeen in sambalyeeyno oo aynu wada faraxna taqabbala allahu minna wa minkum wa hawaye farxadii koobaad ee uu nabigu sheegay sallallahu alayhi wa sallam maanta oo kale farxadda labaadna waa maalinta qiyaamaha ee ilaahay la hor taagan yahay ayaynu ilaahay baryaynaa inuu tan inoogu daro waxaynu la farxaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo ummadeenna أبلياداسا إنو درينا مسلمين تعالى بمتغرورنا جزاكم الله خيرا وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال نكوح على إنك ربع عمل يبدل له وبشا طاعدي فراح بضني دي عبادتي فراح بضنا إنه رأو قصو عنا أي رنتي مهمة رنتي هبي مقالية إيما المقالية بي مكسوا بحلي وحي مكسوا بحلي ساقنا أدو بركيسا وددك مسلمين تاها ee masajidka isugu yimi rag iyo dumar labada habeenimo soo kacay quraanka akhriyay khushuucay taraawuxda tukaday tahajjudka tukaday hadalkooda wanaajiyay jannada u mushtaaqay oo u xiisooday waxaan leeyahay allakum ilaahay ha idinka aqbalo oo allah inaga wasiirka haweenka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray shucuubta islaamka iyo gaar ahaan shacabka soomaaliland munaasabadda ciid ul fidrida awgeed farxad iyo sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummadda islaamka ee halkan ku tugatay ama ku ogtay salaadii ciidda inagoo dhulku qurux badan yahay aynu nabadgelyo buuxda haysano ilaahay halkan suukan keenay ee inoo dhameeyey bishii rabadaan baa mahadleh dee waynu u hambalyeynaynaa ummadda islaamka guud ahaan meel ay joogtaba ee bisha dhammaysatay ummadda sareer soomaaliland meel ay joogaanna iyagana waxaynu ku taaniyadeynaynaa ciidda fidrida nabad iyo barbaaqo iyo bashbash ku gaadha ciidda ciiddeeda ilaahayna amaashi wanaagsanaa aynu qabanahay inaga aqbalo xamse qurbaani warbaahinta qaranka somaliland.